sun wada warka galabnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombel ka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi ah hirshabeelle oo dooratay madaxweyne cusub horena loo sii ogaa isla markaasina filla Soomaaliya hore ay u geysatay halkaasii Cali Guudlaabe ayaa ku guuleystay madaxweynaha hirshabeelle maamulka hirshabeelle ayaa loo doortay hoggaan cusub iyadoo xildhibaanada maamulkaasi ay goor dhaweyd madaxweyne cusub u doorteen Cali Guudlaabe Xuseen kadib markii uu si awood leh uga guuleystay doorashada ka dhacday magaalada Johor ee xarunta maamulkaasi Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa helay 83 cod halka musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan uu helay 13 cod majrin musharax kale oo ku jirtay doorashada maamulka Hirshabeelle taas oo ninka Guudlaabe la tartamayay gabagabadii maalintii u dambeysay qabashada arjiyada la soo saaray isla markaasina keliya uu ahaa inuu meesha u camiro si halkaasi aysan mar kale dib ugu dhicin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdi Xakiim Luqmaan Xaaji Muxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada isagoo shaaciyay in Cali Cabdullaahi Xuseen uu yahay madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona maamulka Hirshabeelle dhammaan waxaa xaadir ahaa 99 xildhibaan ee maamulka Hirshabeelle sidoo kale waxaa hoolka doorashada ku sugnaa xildhibaano heer federaal ahi oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle iyo kuwa kale sidoo kale guddi heer wasiiro ahi ayaa xaadir ku ahaa magaalada Johor waxaana maamulka Hirshabeelle hoggaamin doona Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe oo hore u soo noqday madaxweyne ku xigeenkii maamulkaasi sidoo kale Cali Guudlaabe ma jirto faragelin ay dowladda Soomaaliya ku sameysay doorashada Hirshabeelle markii la doortay kadib ayuu khudbad halkaasi ka jeediyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Johor ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee uu ku guuleystay Cali Guudlaabe oo khudbad ka hor jeediyay xildhibaanadii doortay ee Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta loo doortay xilka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle waxa uu sheegay Cali Guudlaabe inuu ku faraxsan yahay in la soo gabagabeeyey dadaalkii muddo dheer la soo waday oo lagu soo dhisay maamulka Hirshabeelle iyadoo aysan wax dhibaato iyo khilaaf midna dhicin madaxweynaha cusub ayaa u mahad celiyay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ee xilka madaxweynaha u doortay iyo odayaasha dhaqanka ka qayb qaatay dadaalkii loo soo galay dhismaha maamulkaasi ayuu yiri isagoo sii hadlaya Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayuu sheegay in doorashada ka dhacday magaalada Johor aysan wax lug ah ku yeelan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay ku dhacday wada tashi bulsho is ongol xildhibaanada baarlamaanka ayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle u doortay inuu noqdo Cali Guudlaabe oo helay codadka gaaraya ilaa 86 cod halka musharaxii malxiiska ahaa ee la tartamayay uu helay 13 cod si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa aad ugu faraxsan inay halkaasi ay geyso nin ayaga aad u taageersan isla markaasina in muddo ah lagu soo carbinayo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasin ayaa asigana awood isku geeyay inuu halkaasi xildhibaano daabacsan filla Soomaaliya halkaasi geeyay Cali Guudlaabe khudbaddiisi ayaa waxaa ka mid ahayd bulsho is-ongol ayaa i dooratay waxaa la og yahay qabiilada ugu waaweyn gobolka Hiiraan in ay ka maqan yihiin fadhigaasi isla markaasina odayaal macmal ahi oo laga keenay Muqdisho ay halkaasi joogaan halka odayaashii rasmiga ahaa ee reer Hiiraan ay weli maqan yihiin gaar ahaan beesha Xawaadle si kastaba ha ahaatee siyaasi beesha Xawaadle ka tirsan oo aanan ahayn dabageed iyo rag kale xildhibaanada iyo qaarkood siyaasiyiinta ugu caansan ee gobolka Hiiraan halkaasi maysan joogin Cali Guudlaabe oo hore loo ogaa inuu ku guuleysan doono ayaa caadi ugu guuleystay iminka dhinaca kale waxaa madaxweyne ku xigeen Hirshabeelle u guuleystay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo hore u ahaa jiray guddoomiyihii gobolka Hiiraan isla markaasina u tartamayay shalay iyo maalmihii u dambeeyay inuu la tartamo musharaxa kale Maxamed Dheere si kastaba ha ahaatee 87 cod ayuu kaga guuleystay ninkii la tartamayay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa taariikhyada Dabageed iyo Guudlaawe dhinaca kale Cabdi Ibraahim Saleeban iyo ku-xigeenkiisii oo howlgal lagu dilay faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen duleedka magaalada xeebeedka Kismaayo gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya taliyaha guutida 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka gaashaanle sare Cadow Maxamed Sahal oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen sargaal uu magaciisa ku sheegay Cabdi Ibraahim Saleeman oo ahaa madaxii jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisii sida uu hadalka u dhigay sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku diray inay dhaawaceen 3 xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay inay doonayeen inay soo qaadaan ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya
weli ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanada Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada Huwanta ayaa howlgallo ballaaran ka waday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xog xasaasiya 70 dhalinyaro ah oo xildhibaano laga dhigayo oo la dejiyey agagaarka madaxtooyada iyo fahdi farmaajo oo xalay la kulmay isla markaasina waxay doonayaan odayaasha 12 sano ku jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay hal mar la gidiyaan isla markaasina dhalinyaro carboon ay soo geliyaan. War loo kulsoonaan karo aan ka helayno ilo u dhow filla Soomaaliya ayaa sheegaya in habeenimadii xalay ahayd shir xasaasi ah oo dhex maray Fahad Yaasin iyo madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale dhalinyaro gaaraysa 70 dhalinyaro ahi. 70 dhalinyaro ayaa laga kala soo xulay qaar ka mid ah beelaha hawiye iyo daarood, kuwaasi oo la doonayo in laga dhigo xildhibaanada soo socdo. Dhalinyaradani ayaa ah kuwa taageero xooggan u hayo madaxweyne farmaajo, lana dhacsan qaabka uu u maamulo dalka, waxaana la sheegayaa in dhowaan lagu xareyn doono guryo u dhow madaxtooyada si halkaasi loogu sii carbiyo oo loogu sii tababaro. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradani ayaa u badan dhalinyaradii madaxweyne farmaajo baraha bulshada ku taageeri jiray. Madaxweyne farmaajo ayaa dhalinyarada u sheegay in lagu bedeli doono odayaal muddo dheer ku jiray siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo hadba jaangooya hadba madaxweynaha imaanaya. Farmaajo ayaa sii raaciyay in taageero xooggan uu hayo dhalinyarada oona doonayo in siyaasadda qayb weyn ka ciyaaraan, lagana baxo odayaasha muddada dheer ku jiray siyaasadda, kuwaasi oo haatan isku beddelay milyaneero. Fahad Yaasin iyo farmaajo ayaa mashquul xooggan ku ah sidii u soo saari lahaayeen xildhibaano dhalinyaro ah, kuwaasi oo faham xooggan ka haysan siyaasadda Soomaaliya, si dib u soo doortaan walow cabsi xooggan ka qabaan haddii odayaasha dib ugu soo laabtaan baarlamaanka in la gadiyaan sidii hore u dhacday, isla markaasina sidii hore loogu galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii u dambeysay ayuu 200 xildhibaan ee u ballanqaadinayay cod ka sii doonaan subixii ka dambeysay markii la codeeyay 8 Febraayo. Gebi ahaantoodba waa ay ka gadoomeen oo farmaajo ayay codeeyeen, sidaa ayuuna ka cabsanayaa madaxweyne farmaajo odayaasha muddada dheer ku jiray baarlamaanka ee micyaha yeeshay inuu iminka ka takhallusiyo oo soo saaro halkaasi dhalinyaro aad u carbisan oo siyaasadda ku cusub. Dhinaca kale, muddulood oo kulan degdeg ah yeelanaya maanta, ilo wareedi muhiim ah oo ka tirsan odayaasha dhaqanka muddulood ayaa warbaahinta qaar u sheegay in maanta oo Arbaca ay kulan degdeg ahi dhaqanku ku yeelan doonaan dadkii laga xasuuqay. Ilo wareedi muhiim ah oo ka tirsan odayaasha dhaqanka muddulood ayaa warbaahinta u sheegay in maanta oo Arbaca ay kulan degdeg ahi dhaqanku ka yeelan doonaan dadkii lagu xasuuqay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in kulankani uu ka dhici doono guriga imaamka cusub ee Abgaal Imaam Daahir Maxamuud, waxaana kadib la go'aamin doonaa sidii lagu gaari lahaa goobtii lagu xasuuqay carruurtii iyo dumarkii ee duleedka degmada Warshiikh. Wax aad u xun ayaa dhacay maanta, ayaana ku ballanay kulan degdeg ahay oo ka dhici doono guriga imaamka cusub, waxaana kadib bixi doono xubno naga mid ahi si loo soo arko wixii dhacay, warbixin looga keeno wixii halkaasi ka dhacay, ayuu yiri mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta qaar. Waa dhaqan aad u xun, waana nagu ceeb haddaan nahay muddulood. Horey ayaa ka joogi waynay dhaqaatiir iyo culima uddiin la laayay, tanna ayaa noogu darsoontay, fadhi nooma yaallo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay nabaddoon lala hadlay oo ka tirsan dhaqanka muddulood. Degmooyinka ku yaalla xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya falal argagax leh oo salka ku hayo aanooyin qabiil. Horey ayaa sidaan oo kale waxaa aano qabiil loogu dilay culumo, caruur iyo duqow deegaanka ku sugnaa. Weli ma jirto wax xal ahi oo arrintaasi laga gaaray, inkastoo ay socdaan kulamo gaabis ahi oo laga wada Muqdisho iyo Jowhar. Dhinaca kale, Mareykanka oo kordhinaya taageerada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Mareykanka uu Soomaaliya ku siiyo la dagaalanka xagjirka iyo xoojinta ammaanka sidii loo sii adkeyn lahaa. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada dib u habeynta ciidamada oo kaalin weyn ka geysanaya dhismaha ciidamada iyo tayeynta si mustaqbalka ay u gaaraan hadafkii dalku leeyahay oo ah inay amniga dalka oo dhan ku fidiyaan si AMISOM looga maarmo.